hadaba haduu hami iyo murug iyo deymo dhibaato haday ku haysato sujuudda adigoo sujuudsan ilaahay magacaas ku bari alla subxaanahu wa tacaala ku xus magacaas nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay qofkii magaca ku baryo alla subxaanahu wa tacaala inuu ka ajiibayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa arrintaas noo sheegay magacaa kee weeyo waa magaca alaxad alaxad alwaaxid oo macnahoodu mid yahay waaxid alla haddaad ku tuugto seeda uu tuugaysaa way noo soo socotaa alla subxaanahu wa tacaala ducadaas wuu kaa ajiibayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay haddaba si fiican u dhegayso nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay rajulan nin buu maqlay oo yaquulu leh allaahumma innii as'aluka biannaka anta allah alaxadu assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad markuu ninkii intaa yidhi ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam maqlay laqad sa'ala allaaha addoonkan laqad sa'ala allaaha alluu weydiistay biismihi alacdam magaciisa weyn ayuu alla ku weydiistay magaciisa weyn ayuu alla subxaanahu wa tacaala ku weydiistay alladii magacaasoo idaa duciya haddii alla loogu yeero oo lagu tuugo lagu baryo bihi magaca ajaaba uu ajiibahayo ismullaahi alacdam ayuu ku weydiistay oo alla subxaanahu wa tacaala addoonkii ku tuugo oo alla subxaanahu wa tacaala inkisaar iyo tacabud alla subxaanahu wa tacaala u sameeyo isku sameeyo oo isliido alla subxaanahu wa tacaala gacanta u taagto magaciisan ku tuugo alla subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibayaa.